Boom. Zinga zinga miyaa dhee zinga zing. Dharkood caballa waa soo gashtay. Walla dayaa dalusha markaa waxa isku baqana rabaa isdhig. Jukudaa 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 kulaa. No. alaabtan daansigiisu ba'rub waaye marka maadaama asi yahay daansigiisu ba'rub intaan ku arag yes exactly ma khaldani laakiin sis pakistan lasbu u soo ekaadaya maxaa waa dayax dalnus uu soo celi bujigiisu aan maalmadan beri aan shabeela hoos jiri ma indha cadaad iga soo koray masi igaarkii dayax dalnuush ahaay waa pakistanad uma leeyahay maasha allah sidan ma isku soo diyaarnay maamada lagu soo xirtay aan ku dhahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dawad yaal meel baad uga ka joogtaan kaadaga la socotay waa soy film studio channel aanigana waa saaxiibkiin xasan waxa idin leeyahay marka la soo dhawaada iyo muuqaal cusub iyo waliba muuqaal reaction ah asxaabtu waxaan rabaa inaan falcelin ka sameyno marka hays uu soo qaaday fanaanka reer muqdisho fanaankaasi waa fanaanka kaliya ay markaas maxaa la dhahaa dhalinyarada iyo markaasi dadyooga muqdisho aad iyo aad ugu faanaan ayna jecel yihiin al fanaan dayax dalnuush ayaa wuxuu soo qaaday hays heestaas waa hees kala kacsan asxaabtu sidan u malaynayo markaasaan rabnaa heeskaas inaan falcelin ka sameyno oo aan isla fiirino gob iyo nabad heestu magaceedu waxaa la yidhahdaa gob iyo nabad gob iyo nabad ayaa la yidhahdaa okay waaye aad baad u mahadsantiin waxaan rabaa marka heesta inaan gudagalno waxba hadalyaan idinku daarin director waxa ka address design kana shaqo kula asaga xaaskiisa xariye boss lady waxa kusala madinash muusiga maftuuxa dad aad qabti yaqub seed rabta dayaxo seed rabta dayax horta waxa isku soo galay asxaabta muuqaal aad iyo aad u qurux badan daweey oo u soconayay sida loo sameeyo slow motion view qaab loo qabtay iridka sida loo sameeyo waxaas dhan kaal iska arag waali laakiin daansiga ugu horeeya asuu binooyo xoogaa daansigan no asxaabta daansigan meel igu sheega ba meel aan ku arkay suba aan soo xasuustay asagoo soo xasuustay alaabtan daansigiisu ba'rub waaye marka maadaama asi yahay daansigiisu ba'rub intaan ku arag yes exactly ma khaldani marka lamadood qofkay copyright macnaa yaa copy grey dayax ma daansiga copy grey mas buuja ku kardila laakiin heestaa sabrus aham mushi asxaabta dayax isku soo gala muuqaal qurux badan daansi kale iska aragna waa loo imaada alaabtii oo mannaha alaabta suba ruba soo la imaada okay heesta aan guda galna marka waa tahay qalbiga weelkii wanaagga faray wadnaha dhankiisii saas asxaabta erey waa laga soo dhisay muusigna iska dhaaf usuna dayaxas ku ahay heesta barteras wara waa ogtiimaano ninkaan warkiisi aniga heestii waxaas dhan waxaa iga dara dayaxa dayax qaabka isu dheelaya iyo qaabka isteerka loo joogsanayo iyo sida maaragtay agilityga ficilka loo suubinayo kaale iska arag waayo ku dhahay yaa ani mukudaysa kari maane sa camalna u dheel waxay ahaaleed beelle ah
keep going my love, keep on talking. أنا ضيع دلور شو هذا الشيء قد إيش شيء سب كواستم وحن أسبابي هو يا بكواستم بيسعل قربان كان أستمع إدولو شان أستنى عبيد وهاتو يا بيقبضم دل كلام ابو غباري قال اسك ارغا خدا دكا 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 خسي واي سيلو دل يا قال اسك ارغ اجيل تمال الايمان دكا ديو دكا ديو عدد كي بورتال داي كليم دول كي بو وا خفكين نايت ابي بيت كاري تو كاري تو براد لكن سس باكستان لس بوسو اكاديه ما حوا داي حد نوش يوسو علي بوجي زين aan ma la madan bari aan shabeela hoos jir ma in dhaac aad iga soo kor mas igaarki dayax dal nuush ahay wa pakistanat um leeyo ma sha allah sidii ma isku soo diyaarna imaam madan uu soo xirtiyan ku dhahay u soo ebal bukhruux loo ahay ma sha allah igaarkeena oo gaduudnaa oo cadaay asad dani garmadow deesti اسك اران خدا نيو وحوا ما شاء الله يا صاحبي فهمتي سالك قوت انا استك انا اي قبل مش انا انه كان ويلي سان واكناي ديبل نو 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 يدس dallor jigalis gar dal usus buso kordhiibe igu soo dhaq basas dahay zing zing miya de zing zing dar kot abal la waa soo gashti walla daya dallor jimarka wax isku baqna rafaas dhig jukuta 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 kula no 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 kalis garaga kuna adi horto waxa bii gada baqaabka dharka lagu soo diyaariyay the boss laad di farxiyo dumashideena ka soo shaxays ah usmu baana bin ismaal galaad bujaydiisa u joogta ba sha Allah ilaahay u dhaaf alaabti buuwoogan waa lagu tarsaday dawada walwalkeeda beeb ka waday walaac naftii wadiga ku dishay dawada walwalkeeda beeb ka waday walaac naftii wadniga ku dishay ay asxaabta hees waatan waxaad gashay waxaad ku dhabaa anaka warqaba waxaad gudo hey waxaad gashay waxaad gudaba anaka warqaba abaabala waxa saa imara aniga waxaad gashay waxaad gudaba anaka warqaba sir fanaan dalax dal nuurshe وأنت يا أصحاب توا أوجيت أنت يا حضر نور شو حواي هاس كلا كعسن ديارسن أري اللحن موزيك
قبضة على قاضة كله إسكارج أول بوساب بضيع دنور شهاي هذا نهست أريدة دي واحد كاستلقى صورسي أصحابته وأجيت دينا أملاها هست رياكش كده ماشوس كسو إلله ده إديك وحاني دمن إن فيديو لايك سرتي شير ده أصحابتي اللي بدك تيل see you again next مقال باي باي.